وطبعا كركبت قال ها وتك انجليزكا وحال كان لي قالو هو هو قبل كان ما دي قال هذا اس سي كي الله نذر كو كان انه سو صار سليد هلكا كو جرت وطلب دونا ها عمر عيد دونا ها ديكسو اي حتى قيب كان دغالكا دغالكا ما كيو فرق بدو ميدين يونان نيشكا waxay soo saareen awaamir ay arintaas ku hortagayaan saddex wadan ayaa markaa si fiican u soo saaray khiyaanada iyo shirqoolka Ingiriiska ka wado dulweynaha reer CC shirqooladaasi waxa ka saddexda wad waxaan Turkiga iyo wadanka la yiraado Qatar iyo wadankan oo hadda dowlanka lagu hayo ee Iran saddexdaasi waxay sheegeen in meeshaas ay ka socdaan dibadda iyo dibadda waxa la helay oo markaa dambe faylashooda la soo qufay magalaha oo ingiriiska siin jiray nimanka u bixiyay RRU-da oo loo sheegay dadka gobolada wqooyi inay yihiin argagixisada dir laakiin ma ahayn waxay ahaayeen inay isirsifeeyaan bulshada bulbaante waxaa la doonayay dhul qoro si la amtiyay markaasi loo banaysto ka caagan bulshadaasi dhulka iska leh oo dabadeedna sidi doono laga yeelo waa lagu fashilmay fashilkaasi wuxuu ahaadaba dagaalkii 25-kii Agoosto dhacay ayaa soo afjaray dibin daabiraas iyo ruwaayadaas iyo malaawaalka iyo uu aadaasi